lillaahi wayna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiid heeraya lagu direynaa gudoomiyihii gobolka Soole ee xisbiga Wadani, isla markaana ahaa xubin golo deegaan oo ka tirsan degmada Laascaanood, Cabdirasaaq Axmed Cilmi Ardoofe, oo xalay gacanka xaq dareenka ku dishay magaalada Laascaanood soo gurigiisa kusii jeeda. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay geerida dhiilada leh lanoo soo sheegay. Waxaan ehelkiisii iyo caruurtiisii la wadaagaynaa in Ilaahay samriye baa ka siiyo, isagana junuunkiisii fardoosu ku casuumo. Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa ragga haldoorka ah ee gobolka Sool, wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga gobolka ku sugan, wuxuu ku suntanaa inuu u shaqeeyo halyey qaran oo qarankiisa u shaqeynaya, inuu ka mid ahaa inuu ahaa dadka ku adag Soomaaliyeenimada, inuu ahaa dad ay dhiiggiisa raacday inuu u shaqeeyo qarankiisa Soomaalilan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Xisbi ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanu cambaaraynaynaa falka lagula kacay ee waxshinimada lahaa. Waxaa in muddo ay nagu soo noqnoqonayso in arkaynay in gobolka Sool degmada Laascaanood ay ka dhacayeen dilal qorsheysan. Hore waxaynu ogeyn geerideeda oo hore u geeriyooday halka gudoomiyihii komishinka qaranka ee gobolka Sool oo isagana halkaa lagu toogtay. Waxaynu hore ogeyn gudoomiyihii maxkamadda oo isagana halkaa fal loogu dilay. Waxaynu hore ogeyn gudoomiyihii sirdoonka qaranka ee gobolkaasi. Waxaynu hore ogeyn xubin ka tirsan garsoorka ee gobolka Sool degmada Laascaanood. Runtii dilkaas soo noqnoqonaya waxay ku tusaysaa amni darrada gobolka Sool ka jirta. Waxaa la wada soconaa miisaaniyadeena qaranku inay lacagta ugu badan ku baxdo ciidamada iyo amniga, sugidda amniga. Waxaa la wada soconaa in jiidaha hore Laascaanood iyo gobolka Soolba ay joogaan ciidamadeena inta ugu badan ee weliba ugu kuwaalitiga wanaagsan leh. Waxay nagu soo noqnoqonaysaa in maalin kasta ay noo imanayso warka ah in la ugaarsanayo mas-uuliyiintii qaranka ee xilalka kala duwan gobolka ugu hayay. Waxaa runtii naxdin iyo afriir nagu ah ugaarsiga haldoorkeenna iyo nin garboodka gobolkaasi Sool. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee amniga dalka u qaabilsan waxaanu ka rabnaa xisbi ahaan inay war sugan oo saxa ka soo saarto sababaha keenaya soo noqnoqoshada dilkaasi. Runtii waxaa yaan daraa in wasiirkeenii arrimaha guduhu ee amniga dalka u qaabilsanaa uu ku mashquulsan yahay sidii wasiir la mid ah uu difaaci lahaa ee uga shaqeyn lahaa beelo hore iyo talooyin iyo wax ugu mashquulsan yahay ka sheekeynta makhaayadaha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay noqotay wasaarad fadhiida runtii oo mas-uuliyiinteedana u bateen inay ka sheekeeyaan hudheelada Soomaaliland ka mid ah. Runtii wasiir lagaagama baahna inay difaacdo wasiir kula magacaaban oo shaqo haysta ee waxaa lagaaga fadhiyey inaad qaranka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee mar walba la dilayo ee nagu soo noqnoqonaysa ee dhegaha shacabka Soomaaliland kusoo noqnoqonaysa inaad dabagal iyo shaqo inaad ka qabato oo ummadda u soo saarto waxay ku qancaan oo idhaahdaan wasiirka shaqo fiican runtii qabtay. Waxaa la wada soconaa in madaxtooyada Soomaaliland ay ka socdaan shirbeeleedyo beelaha qaar lagula shirayo xaggii ay ka shaqeyn lahayd guud ahaan sugidda amnigeena Soomaaliland. Mudane madaxweyne waxaad og tahay oo kusoo gaaraya mas-uuliyiinta kala duwan ee lagu dilayo gobolka Sool. Weli maanaan arag adigoo qaraar ka soo saaraya, weli maanaan arag idinkoo warbixin la wadaagaya ummadda dilalkii hore dhacay, sababta u dhaceen, ciddii geysatay, maxkamadda halkii lagu soo saaray lama hayo. Waxaanu maqalnaa oo ummaddu maqashaa hebel baa la dilay xalay warkiisa lakaasana ugu dambeysa. Waxaan doonaynaa in la soo saaro yaa ka dambeeyey, sidee u dhaceen, yaa la xukumay, yaa la maxkamadeeyey. Guud ahaan shacabka gobolka Sool iyo Soomaalilandba waxaanu leenahay kulmiyo waqtigiisi wax yarbaa ka hadhay, farteenan ku bedelaynaa. Waynu aragnaa waxqabadkiisii, waynu aragnaa waxtarkiisii, waxyeelo mooye waxba dalkan umuugiisi. Waxaa la yaalay wax ummadda kusoo kordhiyeena ma jirto. Waynu bedelaynaa. Inta aynu bedelayno waxaan shacabka Soomaaliland ka codsanayaa inay noo samraan oo inoo dulqaataan. Waxaan baaq dheer halkan uga direynaa madaxweynaha Soomaaliland. Waxaan madaxweynu doonaynaa xisbi ahaan inaan helo war ummadda ku qanacdo waxa gobolka Sool mar walba dilka looga geysanayo gobolladii kalena ay amaan ku wishiin. Maxaa ku lifaaqan
maxaa ku hoos jira gobolka maxaa yaala waa inuu umadda lala wadaagaa waxaanu rabnaa inuu waddankeenu dhan wada ammaan noqdo soomaaliland goboladoo dhan ay iswada mid noqdaan amnigooda si isku mid ah in loo sugo laascaanood milowyacaddo amnigooda waa ay u sugnaadaan waxaan doonaynaa in la caddeeyo wasiirada halkan ka faanaya ee maalmaha fagaaraha la soo taaga probagandaha iyo beenta waxaa laga doonayaa war mas-uuliyad baad ka saaran goboladan mas-uuliyad baad ka saaran horumarinta mas-uuliyad baad ka saaran amnigooda istifaaca iyo kakanaanta la soo taagan tiifiyada waxaa idinka muhiimsan idinkoo shaqadii qaranku idin igmaday mas-uuliyaddii ummaddan aad u qaadeen waajibkeeda ka guta oo ka soo baxa aad iyo aad baan mar labaad ugu xunnahay geeryaha inagu soo noqnoqon iyo dilalka ka dhacaya gobolka sool degmada laascaanood ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga joojiyo guud ahaan shacabka soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada innagaa ku nool innaga wax inoo taraysaa ciidamada booliska ee kala duwan waxaan doonaa aad gacan siisaan ood la shaqaysaan ood amnigeenu inoo sugtaan intaynu iska bedelayno xukuumadda kulmiye ee waqtigeeda dhammaaday aad iyo aad baad mahadsan xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group